gudoomiyaha ku meelgaarka ee xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa maanta soo kormeeray xafiisyada kala duwan ee uu leeyahay xisbiga mucaaridka ee wadani isagoona gudoomiyuhu xafiis kastaba ka dhageysanayay waxqabadka iyo hawsha uu hayo xisbiga waxaana ugu horreyntii hadlay mas-uuliyiintii xafiisyada uu gudoomiyuhu kormeerayay waxayna yidhaahdeen waxa weeye waxaanu joognaa halkani waa xaruntii ololaha ee xisbiga qaybtan aynu imika joognaa waa qaybtii warbaahinta ololaha magacaygu waa Faisal Farafiye madaxa warbaahinta ololaha xafiiskani waa media monitoringka waxaanu subax walba ku eegnaa jaraa'idka iyo TV-yada iyo radio Hargeysa iyo websites-ka waxaan ka mid ahay madaxda garabka ololaha xeer qaran gaar ahaan waxaan ahay madaxa tababarada tadawiciinta muraaqibiinta howlwadeennada xisbiga kaadirka ayaanu qaabilsannahay waan ku faraxsannahay inaad soo booqataan adiga gudoomiyihii Cabdiqaadir iyo madaxdii kalaba xaruntii guud ee ololaha xisbiga wadani xisbiga isbeddeldoonka ee rajada shacabku hadda ku jirto xaruntiisii baan lagu soo booqateen guud oo Hargeysa ku taalla faarax ahaan waxaan ku magacaabanahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ololaha xisbiga halkan waxaa jooga waaxyihii kala duwanaa ee heer qaran ee xarunta joogay oo adigana la kulmi doontaan gunti iyo gabagabadii waxaa hadlay gudoomiyaha ku meelgaarka ee xisbiga mucaaridka ee wadani Cabdiqaadir Jirde waxaana hadaladiisii ka mid ahaa xisaabtu waxay la jaanqaadaysaa dee waqtiga marka waxaad moodaa sidaanu imika wax u wadno iyo hawsha iyadu inay wax cusub aanu ku soo kordhinay loolankii axsaabta technology-gii baanu isticmaalaynaa monitoring-kii baa jira waxaa jira kii call center-kii dadka lala hadlayay marka la hadlaye qalab iyo farsamo odayaasheeda ka sarreysa ayaa dhalinyadu hawlgelisay ilaa idinkii waxaan doonaynaa in standard uu noqoto xisaabta Soomaaliland oo dhan in mustaqbalka sida institutionada loo sameeyay ama campaign-ka ama monitoring-ka ama call center-ka waxaa soo dhameysaa inay ugu wada shaqeeyaan dawaarkiisan dadaalkayaga ya in xaqii teknoolojiyadan aanu isticmaalayno xaqii xisaabta caalamku soo isticmaalo u shaqeynaysan aanu shaqeynayno campaign-kii waxa uu ku dhaw yahay in horad hoos markana tagno kii Obama buu yagi hayba Waxriin Maxamed Kowsar wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.